xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay si adag uga hadashay wararka sheegay in dagaal ay ku dhex marayaan deegaanka ka tirsan gobolka Sool, ciidamada qaranka ee Soomaaliland iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Cabdiraxmaan Cabdillaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland oo saaka qaar ka mid ah warfadiyeen kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa arrintaasi ka hadlay. Waxaanu yidhi: dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Soomaaliland. Waxaa beri ahaan loo dheg taagayey xaaladda ka taagan xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Soomaaliland. Sida aad la socotaan, beri ahaan waxa ay dowladda Soomaaliya ku kacday falal xaalad abuura ama colaad abuura gudaha Soomaaliland. Tusaale ahaan, magaalada la yidhaah Qoriley waxa ay ku weerartay garaad jaamac ee garaad Cali, waxaa kaloo magaalada Tukaraq ku weerartay ama ciidamadoodu ku weerareen garaad jaamac garaad Ismaaciil. Waxaa kale oo wasiirka qorsheynta Soomaaliya iyo wasiirka amniga ee Puntland iyaga oo ciidan wata tageen oo si sharci darro ah ku tageen magaalada Badhan iyo magaalada Dhexar, iyagoo halkaa ka jeediyey khudbado xaalad abuura ama colaad abuura ay ka jeediyeen. Sidaasi awgeed, dowladda Soomaaliland waxay go'aansatay in aanay u dulqaadan mar dambe xaaladaha caynkaas. Waxa ay ku wargelinaysaa dowladaha deriska ee geeska Afrika in ay Soomaaliland tahay dowlad ku aanbaxday nabadgelyada iyo xasilooni ku wada noolaanshaha. Ha yeeshee, hadda waxaad moodaa in ay soo gabagaboobayso dulqaadkii badnaa ee ay dowladda Soomaaliland muujinaysay. Dadweynaha reer Soomaaliland, ciidamada qaranka, dowlad waxay heegan u yihiin in ay dalkooda daafacaan. Waxa ay kale oo ku wargelinaysaa dowladda Soomaaliya in ay ilaaliso kana waantoodo faragelinaha iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Soomaaliland ee xaalad abuurka ah. Waxaanu ka codsanaynaa in ay ku waantoodo wada noolaashihii iyo isu socodkii iyo nabadgelyadii deegaanka asalku ahaa. Waxa kale oo ay aanu wargelinaynaa dowladaha deriska ah in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa xaalad abuurka ah ay Soomaaliya ka wado labaxda xuduud dhexdooda. Ciidamada Soomaaliland marnaba diyaaruma aha in ay ku xadgudbaan xuduudaha dowladaha deriska. Hase yeeshee, mar walba waxay heegan u yihiin in ay qarankooda ilaashadaan. Mana dhici doonto in dub dambe safaraha loogala laabto. Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.